qorshahan qorshaha buugaagta sanadka la dhigayo waxaan maleynaa 2 isbuuc in laga shaqeynayay runtii waxa meeshaas la geliyay waa maskax iyo maal intaba la geliyay waxaan rajaynayaa insha Allah taala inay mira dhasho oo laga faa'iideysto gaar ahaan ardada ku dhaqan gobolka Banaadir inay ka faa'iideystaan qorshahan hadda aad diyaariseen macnaheedu waxay tahay macalinku inuu haysto qorshihii oo ku shaqeyn lahaa macalinka kaliya ma ahane maamulka waxbarashada dhan ay haystaan maamulayaasha iskuulada ay haystaan ardadu ay haystaan waalidiintuna ay haysto waana rajaynaynaa intaasba in la gaarsiiyo cid kasta oo saamilayda waxbarashada ah gobolka Banaadir ku dhaqan qorshahan inuu gacanta u galo ayaan ka shaqeynaynaa insha Allah taala oo lagu la xisaabtami karo la ogaan karo macalinkuna ogaan karo waxa uu qabsoomay qorshihiisi iyo waxa uu ka gaabiyay isla markiina maamulihiisa uu ku kormeeri karo ardadu ay kula xisaabtami karaan aswelaas waalidiintina ay kula xisaabtami karaan iyo gudiyada waxbarashada ee iskuulada ka jira meeshaas waxa ka baxaysa marka in iskuulada qaarna ay iska daneystaan oo aynan la xisaabtamin ama aynan fulin qorshihii u yaalay qaarna ay mas'uuliyad iska saaraan qarash kale ku sii bixiyaan intaas markay hirgasho oo cid kasta ay gacanta ku haysato qorshaha laga rabo macalinka waxa meesha ka soo bixi kara oo mara dhalka ugu muhiimsan oo noqon kara in ay si loogu talagalay u hirgalo fulinta manhajka sidoo kale dabagalkiisana ay fududaato cid kasta ku lug leh u fududaato waxaana meeshaas ka dhalan karaya tayadii waxbarashada waan isleenahay wax weyn laga qaban karay horena waa u sheegnaa umaleynaa saakan hadalkeena ku jirtay maamulayaasha qaarna way ka dhawaajiyeen waxyaabaha kale hore aan u guuleysano waxay ahayd in ardada fasalada ka boodaysa la xadido oo sidii ahaan jireen in noqon inkastoo sidii la rabaa inaan wili haddana waxaan ku han weynahay inaan 100% aan gaarsiino oo taxanaha waxbarashada la ilaaliyo waa waxyaabaha tayada waxbarashada qayb ka noqonaya waxa kale ayadana qorshaha ku jirta macallimiinta in lagu tababaro manhajka inta laga gaari karo iskuulada private-ka ahna ay si gooni u tababaraan maalgashi ku sameeyaan macallimiinta inta marka laga yimaado oo kormeerkanu si joogto ah u socdo qorshihii sanadka ay gacanta ugu jirto macalinka macallimiinta la tababaro manhajkii la fuliyo intaasba marka la helo waxaan isleenahay tayada waxbarashada way qurux badnaanaysaa wayna rajo fiicnaanaysaa sida hadda ay taa marka loo fiiriyo iyo sanadii ka sii horeysay sida ay ahayd waxyaabaha kale aan hadda waxay tahay oo sanadkan cusub bilaabo doona gobolka Banaadir waxa laga hirgelin doona oo haddaba xafiisadooda la qalabeeyay 4 guddoon waxbarasho oo ka shaqeyn doona degmooyinka 4 guddoon jirta meeshii laga imaan jiray agaasika loo soo aadi jiray adeegyada waxa loo soo dhaweeyay xaafadihii iskuulada loo soo dhaweeyay 4taas guddoon ayaa ka shaqeyn doonta waxyaabaha hadda la qorsheynayo fulintooda kormeerka oo ku jiro bedeladii ay ku jiraan waxa soo dham waxaan isleenahay in ay noqon doonaan waa qorshooyinka u yaala agaasika waxbarashada oo ugu dadaalayo inuu tayada waxbarashada oo hagaajiyo gobolka Banaadir adinkana inaad qayb ka noqotaan oo wada shaqeyn fiican leh ka helaan rajaynaa insha Allah taala waxa kale aan isleenahay in muxuu ii sheeg waalidiinta iyo maamulada dugsiyada xiriirkooda iyo wada shaqeyntooda la hagaajiyo la joogteeyo iska warqabaan ayadana waa waxyaabaha ka maqan waxbarashada ama hay'adaha waxbarashada ama dugsiyada aan dhahnay waxa jirta gaab u dhaxeeya waalidiinta iyo maamulka dugsiga
gaabkaas haddoo dhexda ka baxo oo waalidiinta iyo iska warqabaan maamulka dugsiyada iska warqabaan maamulka iyo waalidiinta iyo agaaska waxbarashada iska warqabaan waxaan isleenahay markaas iskaashi waxbarasho ayaa meeshaas ka dhalan kara waxaana ku hagaagi kara ardayda waxbarashada oo noo soo saari karta jiil ama fac waxbarasho ku hubeysan looguna talagalay skillska iyo xirfadihii loogu talagalana wata sidoo kale qorshahani kaliya ma aha inuu ku tilmaamayo isbuuci waxa dhigayso iyo bishii waxa dhigayso sanadkii waxa dhigayso kaliya intaas kuma tilmaamayo waxa kale oo ku tilmaamaya cashar kasta ujeedooyinka laga leeyahay oo tilmaamaya macalinka marka hore wuxuu ku ogaan karayaa casharkan uu bixiyay ahdaaftii iyo objectiveski laga lahaa ma la gaaray ardadu ma laga qiimeyn karaya sidoo kale waxa ku qoran agabka waxbarashada oo isticmaalay waxqabadyada buugga ku qoran baa ku yaala qorshahan intaas oo dhanba markaan isleenahay iyo in ka badanba haddii uu macalinku uu helo waxaan isleenahay habkii waxbarista horay u jiri jirtay wax weyn baa iska bedeli doona ka agaasin ahaanna insha Allah taala waa hawl noo taala oo aan isleenahay qorshahana noogu jirto inaan kamera dhalna aan rabno waxaan warqad wax lagu qorqoro kale inay noqone in la fuliyo lana daba galo ayadana waa muxuu ahaa biology koobaad aan leenahay waana sababta guddoonno iyo kormeero loo sameeyay waan isleenahay hawshan way ka soo dhalaali doonaan adinkana wada shaqayntiina la sugaa insha Allah taala waa idinka raadin gelinaynaa waqtiga dheer meesha aad ku bixiseen inaan mudankiina aan idin marsiinin laakiin waxay tahay waxa u adeegaysaan waxay tahay waa bulshadiina u adeegaysaan sidoo kale waxaan rabnaa dadka qaar oo ma helin fursad inay qayb ka noqdaan dejinta qorshahan waxaan rabnaa marka qof kastoo halkaa joogta inuu risaalada xambaaro oo gaarsiiyo bulshadii ayna ku tababaraan dugsiyadii ay ka yimaadeen iyo dugsiyadii markaas dariska lahaaba in lagu tababaro oo cilmiga halkaa laga qaaday bulshadoo dhan ay wada gaarto ay ka wada faa'iideysato oo ay noqoto midka jooga ha gaarsiiyo midka maqan aad u mahadsantihiin waa idin mahad celinaynaa maana abaalmarintiina Allah baa gudi kara anaga ma gudi karno risaalada ihsaana waa risaaladii nabiyaasha وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على الله waxaan rabnaa inaan marka soo gabagabayno insha Allah taala halkaas aan ku soo gabagabayno waqtiga dheeraayna waan idinka mahad celinaynaa iyo maskaxda juhdiga ay geliseen aad u mahadsantihiin